warshada Gamur Factory oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee ka binaysan gudaha Soomaaliland ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri ah oo ay ku soo kordhisay kuwii hore ee bulshada ay siin jirtay. Kobaca wax soo saar ee dhanka warshaduhu waa mid ka mid ah astaamaha la hilmaami karin ee si dhow uga markhaati kaca horumarka magaalo amba waddan gaadho. Shirkadda Gamur Factory waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan ka binaysan gudaha Soomaaliland, isla markaana marba marka ka dambaysa soo saaray adeegyo cusub oo casri ah oo inta badan dadku baahi weyn u qabeen kana doonan jireen deegaana ka durugsan. Waxaana saaka markii ugu horreysay taariikhda u soo bandhigeen warbaahinta qalab cusub oo casri ah oo ka samaysan balaastig una badan taangiyada biyaha dadku ku kaydsadaan, kuwaas oo warshadu ku kordhisay adeegyada ay hore u soo saari jirtay. Siciid Daahir Gamur ayaa warfidyanada u sharaxay qalabkan cusub iyo sidoo kale ahamiyadda u leeyahay shirkadooda iyo gudahan shacbiga inta badan ku xidhan adeegooda. Hadda waxaan taa furanaa warshad cusub oo ah balastik Gamur Balastik. Awal waxaan nagu taqaaneen faber glass, hadda waxaan nagu soo kordhinay balastik. Waxaan awood u leenahay wax kastoo balastik oo weelka wax lagu shubto, kuwa raashinka lagu korto, wax kastoo balastik inaan sameyno. Waxaan kaloo samayn karnaa balastika baabuurta sida dashkawarka, sida afka hore ee gawaadhida markay ku xumaadaan dib aanu samayn karno. Waxaanu awood u leenahay inaanu gaadhsiino 7 dal oo Afrikaan ah population ku nool. Waxaa laga maarmayaa tawangidii dibadda laga keeni jiray. Waxaan kaloo aan ugu talagalnay inaanu dhoofino. Warshadan waxaa ka shaqayn karaa ilaa 100 qof ilaa 200 qof. Waxaanu maalintii soo saari karnaa 300 ilaa 400 tangiinta u dhexaysa. Waxaanu awood u leenahay inaanu samayno sameyno weelkan qashinka ee baabuurta dowladda hoos ku isticmaasho, iyagana waa samayn karnaa. Hadda tankigan oo tawankidii soo baxay hadda, waxaan kaloo ku rajayn weynahay in intaan ka sii korino. Waxaan kaloo wax ballan qaadanay in 20 sano karantiin qofkan siino, qofka hadduna isaga iska dhaawicin uu tankigu dhaawac yahay, 20 sano karantiin aanu samayna. Waxaa kaloo samayn karnaa tankiga markuu jabo ama qofku ka jabo inaan isaga dib u isticmaalno, aan dib u riqno, aan tanka cusub aan ugu samayno. Ayaan samayn karnaa wadamada jaarka ayaga waan geyn karnaa 7 dal oo jaarka waan geynaynaa. Insha Allah waan ku tali jirnaa inaan dhoofino tawankida ilaa intii awoodeeda. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta shirkadda Gamur Factory u soo bandhigto qalabyo cusub oo casri ah oo dadku baahi ay u qabaan kasagu meelo durugsan ay ka doonan jireen. Waxaanay qayb ka tahay shirkada tira badan oo xilligan gudaha Hargeysa ku soo badanaya oo midba dhankiisa u soo saaraya adeegyo u gaara. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.